مدن قدوة من مدن يالي مروين اللي بعنا ضي شرفت له رنتي وح شرف ويني أهمانتي إن هرتي نسوي استاجو أنيدين ويدستعد كينا شرف كرامة إيه تاي وحن أمين سنة هاي مدة دي عن برلمان كفسو جري بيريت طبعا سنة أيام برلمان ككمي دها وحيابها يقول لي مركينا أسو استاجو حلك عن وحكمي ده أقباط بدن أو برلمان الذي أنكمت كأهين الله سبحانه وتعالى برلمان كوحولية حراسات دلك كوحولية دستور كميل جارة وحي يوردن انت ميل إسكاد ديجايا وحالقو شقينا أركتي أقف لي أركتي أقف لي هاي ودن لقومه قامين كرو دبعان قدونك وحوك إيمانا يا أودورنا يا قولها شعبك ربطانك قولها شعبك وحي إيجا طبعان قدونك جار كرين كرا wax qof maskaxdi isa ka imaanay gudoonka marna ma jeer gareeyna hadii uu jeer gareeyana waxay noqonaysaa wax ka sharci darra marka aniga waxaan ka shaqeynayaa insha Allah taala sharciga noo dhigna haduu dastuur yahay iyo xeer hoosaadkii golaha intaba inaan ku wada shaqeyno sharaf weyn ee karaama ii tahay inaad dhageysataan waana ku faraxsanahay rag iyo dumar inta meesha fadhida waxaan si mugyo miisaan leh aan idin weydiinayaa kalsoonida codkeena insha Allah halkan dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran may iyo maxati soo saasma dadka may may ka kaada laa noo may weydiisay codso insha Allah ni weydiyaa adu ilaahay codsheen ma si ku tuuge codsheen si insha Allah ila ma santi salaam alaykum raxmatullahi barakaatuh shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha